Wasaaradda Caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa deeqa dawo ah waxa ay gaarsiisay bukaanno ku jira isbitaalka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Maxamed Amiin Yabarow ayaa warkana inooga soo diray Balcad. Deeqdan dawada ah ayaa waxay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania, waxayna ay u soo wakiisheen wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle si ay u gaarsiiso xarumaha caafimaad ee la soo dhigay dadka uu soo ratay cudurka shuumbiyoodka oo ka dilacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle Sacdi Cabdullaahi Maxamed ayaa maanta qayb ka mid ah daawadaasi soo gaarsiisay laba isbitaal oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka xogeenka ayaa ku wareejisay deeqda dawada ah gudoomiyaha degmada Balcad, waxaana ay faahfaahin ka bixisay deeqda dawada ah. Magacaygu waa Sacdi Cabdullaahi Maxamed, waxaana ay wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan isla Hirshabeelle. Maanta waxaan deeq daawa oo falembooyina aan ku wareejinaynay maamulka degmada Balcad oo horeeya gudoomiyaha degmada Balcad mudane Maxamuud Siney. Deeqdan daawada waxay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania ayaa igu soo wareejiyey. Anna waxaan ugu talagalay inaan soo gaarsiiyo deegaankii Hirshabeelle oo baahi fara badan oo daawo ay ka jirto. Hadda waa falembo, waxay ahayd oo ay badbaadin kartaa dad badan oo shuumbiyoodka la ildaran. Waxaan rajeynaynaa insha Allah intaa inka badan inaan keeni doono. Hadi jeerna waxaan u taagannahay sidii aan dadkeenii maamulka aan ku matalaynay aan u garab taagnaan lahayd, noqon lahayd daawo qon lahayda dhinac walba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed inay ku daydaan maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania. Gudoomiyaha degmada Balcad Maxamuud Maxamed Sani ayaa ka mahad celiyay deeqdan dawada ah ee la soo gaarsiiyay. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle oo na soo gaarsiisay deeqdan daawada ah oo ugu talagashay in ay ugu badbaadiyo dad badan oo ku dhibaataysan xanuunka shuumbiyoodka la il daran. Ma soo gaarsiisa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa jaaliyaddii soo sadaqaysatay ee walaalahood soo xasuustay iyo wadanka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaal mariyo. Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Balcad Maxamuud Maxamed Sani ayaa ku wareejiyay deeqda dawada ah mas-uuliyiinta xarumaha caafimaad ee loogu talagalay. Maxamed Amiin Yabarow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.